madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland ayaa magaalada kismaayo wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha taageera arrimaha soomaaliya sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada kismaayo ee nooga soo warrama maxamed qaasim cali waxar wafdigan uu hoggaaminayo madaxa ugu sarreeya ee hay-adda ARC daniel wolf ayaa maantay soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga jubbaland aadan ibraahim ow xirsi iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee jubbaland soo dhaweynta mas-uuliyiintani kadib ayaa howlka nasashada ee garoonka waxaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha jubbaland shaafi rabi kaahin waxaana hadalkaasi raacsaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga jubbaland aadan ibraahim ow xirsi oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee soo dhaweeyey wafdiga runtii waxaan halkan maanta u nimid airborka inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha hay-adda ARC daniel iyo mark dr aadan oo wafdiga waday runtii hay-addan barnaamijyo fara badan bay jubbaland ka qabataa guud ahaan haddana shaqo ballaadhan oo waxaan wada wadnaa dhallinyarada in shaqooyin yaryara loo abuuro waan rajaynaynaa markii ugu horreysay madaxweynaha hay-adda ARC uu soo booqdo soomaaliya haddaana qaldanayn buu maanta safarkan ku yimid magaalada kismaayo inay arkaan waxay qabteen hay-addu waxay qabatay wixii aan wada qabannay dowladda jubbaland wixii ay isla qabteen oo uu indhaindheeyo ku qanco arko runtii farxad weyn bay noo tahay dhaweynay madax sare oo hay-adda guddida qaxootiga caalamka ARC lagu yidhaahdo afkeeda ah madaxweynihii heer maxaan ku ra caalami ARC ayaa socda daniel warsworth iyo mark wortinson oo guddiga sare ee board of directorska hay-addaas ay leedahay madax u ah waa soo dhaweynay waxay booqan rabaan mashaariicda ay ARC ka wado dowlad goboleedkan hadduu ilaahay idmo waxaan u geyn doonaa oo ay qurac sharafeed la yeelan doonaan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka ahna madaxweynaha koowaad madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleeda maxamuud siid aadan labadeed waxay u sii amabixi doonaan meelaha ay howlaha ka wadaan ARC waa hay-ad aada muhiim loogu ah innaga oo caalamiya oo nala shaqaysay waqti dheerna maxaan kuraa maaragtay nala shaqaynaysay dibadejinta qaxootiyaasha goobidda nolol fiican waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka yaryarba iyo social capital waxyaabaan la yidhaahdo oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay biyaha iyo cuntada iyo dawada iyo ka mid ah ayay nagala shaqaynaysay waanu mahad celinaynaa iyada iyo deeqbixiyaasha kababa wafdiga daniel wardis oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda ARC ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada kismaayo islamarkaasina ay sii wadi doonaan howlaha mashaariicda ah ee loogu talagalay horumarinta danyarta Kismaayo is very important and all of Jubbaland actually is very important to ARC so we really appreciate your hospitality it's been very important for us I know for Adan that we work alongside of the government and all of the various ministries in the state we see ourselves serving your ambitions for your own people actually and so we have a role to come alongside and support the work that you guys are trying to do here so it's a pleasure to be here I'm so glad I'm finally in Kismaayo and I get to see what the team's been doing here for so long intaasi kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey aqalka madaxtooyada jubbaland halkaas oo ay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland isla markaasina ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda iyo horumarinta arrimaha bulshada ee ARC ay ka hayso deegaanada jubbaland iyo sidii sanadka cusub loogu gudbi lahaa mashaariic cusub iyagoona ugu dambeyn soo kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin dadka soo barakacayaasha gaar ahaan xaafadda midnimo ee laga sameeyey duleedka magaalada kismaayo oo ay indhaindheelayeen xaaladda nololeed ee dadkaasi maxamed qaasim cali waxar TV-ga Somali Cable magaalada Kismaayo